Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligeenba meel kasto aad inagala socotaan halkani waa Grad TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah mooshin xilka looga qaaday madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland crash oo ka socda magaalada Garoowe kaasi oo laga soo abaabulay dhanka madaxweyne Dani ka gadaal markii khilaaf soo kala dhex galay labada masuul madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor oo garab istaagay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame una xiray kursiga uu doonayo ee golaha shacabka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka tacsiyeeyay geerida ku timid abwaankii weynaa Cabdikariin Jiiro ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dalbatay qaramada midoobay in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo meydadka muwaadiniin Soomaaliyeed oo la helay iyo ciidamada Kenya oo qasaare ka soo gaaray qaraha lagula eegtay waqooyi bari Kenya kaasu ay sheegteen ururka Al-Shabaab qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee diyaar garooba saaxiibayaal isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusna u hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownay saaxiibayaal sida aad hor u dhaca wararkeena ku daawateen mooshin la doonayo in xilka looga qaado madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan crash ayaa ka socda magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland taasi oo la sheegay in laga soo abaabulay dhanka madaxweyne Saciid Dani oo xilligan khilaaf kala dhaxeeyay ku xigeenkiisa khilaaf xoogan oo dadka badi aysan ogeyn ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa crash khilaafka ayaana salka ku haya soo xulida baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee matalaya maamulka Puntland kadib markii uu bilaabay madaxweyne ku xigeenka Puntland in uu xildhibaanada beeshiisa lagu dooranayo deegaanada Puntland isagu soo xulo arrinkaasi way ka hor yimaadeen kooxda madaxweyne Dani kooxda uu hoggaamiyay madaxweyne Dani ee hoggaamisa siyaasadda Puntland loona yaqaano Aranjan ayaa doonaysa inay gacmaheeda ku soo saado dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12-aad xubnaha ka soo galaya deegaanada maamulka Puntland hase yeeshee madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan crash ayaa isaguna ku hawlanaa toddobaadyadii la soo dhaafay dadaalo uu ku doonayo in talada ugu badan uu isagu ku lahaado soo xulida xildhibaanada beeshiisa ee lagu dooranayo Puntland arrintaasi ayaana keentay in khilaaf cusub uu ka dhex urto madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland crash iyo kooxda Aranjan iyadoo haatan kooxda madaxweyne Dani ay baarlamaanka ka dhex bilowday mooshin la doonayo in xilka looga xayuubiyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan crash madaxweyne Dani iyo kooxdiisa ayaa la tilmaamay inay isku dayeen in crash ay ku qanciyaan in uu faraha kala baxo howlaha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad hase yeeshee arrinkaasi ka hor yimid isagoo kaashanaya waxgaradka beesha uu ku matalo maamulka Puntland wararka haatan ka imaanaya magaalada Garoowe ayaana waxay sheegayaan in xubna ka tirsan baarlamaanka Puntland uu ka agdhow madaxweyne Dani in ay bilaabeen ama ay abaabulayaan mooshinka xilka xayuubinta ah ee madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan crash dhanka kalena madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si degdeg ah dib ugu soo laabanaya magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland kadib muddo toddobaadyo ah oo safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweyne Dani ayaa magaalada Nairobi ka waday kulamo hooseed iyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo kuwa ku saabsan arrimaha maamulka Puntland oo kala hadlayay mas-uuliyiinta waddankaasi Kenya iyo kuwa kale oo ay isku tageen halkaasi markii uu dib ugu soo laabto magaalada Garoowe ayaa lagu wadaa in madaxweyne Dani
uu bilaabo doorashada golaha shacabka ee hakadka ku jirta tan iyo markii dalka Kenya uu u dhoofay madaxweyne Deni. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Puntland ay haatan diyaarinayso sidii loo bilaabi lahaa deegaan doorashada labaad ee magaalada Boosaaso, sidoo kalena loo dhammaystiri lahaa kuraasta taalla ee hadhay magaalada Garoowe. Waxaana la tilmaamay in dib u soo laabashada madaxweyne Deni ee degdeg ah ay qayb ka tahay qorshaha uu magaalada Garoowe ka bilaabay karaash ee la xiriira xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12-aad ka soo galaya beeshiisa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa gaabis weyn uu ka muuqdaa marka loo eego fulinta heshiiskii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran, kaasi uu dhigayay in 25-ka bishan la soo gabangabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad. Maamul goboleedyada kale ayaa u muuqda kuwa dardar gelinaya ee hannaanka doorashada si ay u fuliyaan heshiiskii ugu dambeeyay golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, Daniya Axmed Madobe ayaa ka maqnaa deegaanadooda, waxaana ay jireen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi way ka wadeen kulamo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku guuleystay in loo xiro kursiga Hoba 138 oo doonaya inuu u tartamo si uu uga mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad, kadib markii uu garab ka helay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhowaan ku dhawaaqay inuu u tartami doono ka gadaal markii uu tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa walwal xooggan laga muujinayay, maadaama Filla Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo inuu soo baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 5 sano ee lasoo dhaafay waqtigiisa ugu badan ku bixiyey mucaaradada dowladda. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xiriir wanaagsan la leh Filla Soomaaliya ayaana laga filayay inuu majaxaabiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaana uu ka shaqeeyo sidii loo dhaafin lahaa kursiga uu doonayo inuu u tartamo ee 138. Hase yeeshee, madaxweyne Qoorqoor ayaa haatan kala shaqeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in loo xiro kursiga uu ku haminayo inuu ku soo baxo ee baarlamaanka 12-aad, waxaana sidoo kale arrintani kaalin weyn ka qaatay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna murashax u taagan kursi ee xildhibaanimo iyo midka madaxweynaha Soomaaliyaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaatay shahaadada murashaxnimo ee kursiga tirsigiisu uu yahay 138. Kursigani oo doorashadiisu ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb maalinimada Bariya ayaa waxaa ku loolamayay siyaasiyiin dooraha uu ka mid yahay kii horay ugu fadhiyay kursigaasi oo ka soo jeeda beesha iska leh kursiga, hase ahaatee dadaalla ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha maamulka galmudug ayaa ugu dambeyntii loogu tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa shahaadada murashaxnimo guddoonsiiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga iyo gabar malxiis siyaasadeed u noqonaysa oo lagu magacaabo Naciima Xuseen Cali. Gabadha ayaa la sheegay inay tahay mid uu keensaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si markaasi ay uga soo muuqato hoolka doorashada iyadoo la ilaalinayo habraacyadii lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka, taasi oo muhiim ka dhigaysa in laba qof ay ku tartanto kuraasta golaha shacabka ee soo baxaysa. Hogaamiyaha xisbiga wadajir una taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaana la filayaa in berri lagu doorto magaalada Dhuusamareeb, waxaana siyaasigani uu ka mid yahay xubnaha ugu adag ee mucaaridka ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo doonayana doorashada madaxtinimada inuu kula loolamo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay waqti xooggan gelisay sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo dhaafin lahaa kursigaasi, hase yeeshee
waxay u noqday juhdigeedii hal bacaad lagu lisay iyadoo ugu dambeyntii kursigaasi loo qabiray cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waa tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska qaraabada iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allaha u naxariiste maareeya ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka marxuum cabdikariin faarax qari oo loo yaqaanay cabdikariin jiir kaasi uu ku geeriyooday magaalada muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa xusay in marxuum cabdikariin faarax qari uu ahaa abwaan mulla xamiiste iyo dhaqan yaqaan door weyn ka soo qaatay horumarinta fanka iyo suugaanta soomaaliyeed si kor loogu qaado wacyiga bulshadeenna isagoo ka mid ahaa kooxdii iftiin ee wasaaradda waxbarashada ilaahay ha u naxariise marxuum cabdikariin jiir ayaa dalkiisa iyo dadkiisaba u soo adeegayay muddo dheer gaar ahaan dhinacyada fanka iyo suugaanta iyo horumarinta dhaqanka soomaaliyeed waxaana uu ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo tiyaatarka qaranka oo uu ka ahaa maareeya ku-xigeen abwaanka ayaana ahaa mid si weyn looga garanayo geyiga soomaalida isaga oo magac weyn ka sameeyey soomaalida dhexdeeda kontonkii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne farmaajo ayaa marxuumka la uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo janna fardowse samir iyo imaanna ka siiyo qoyskiisa ehelada iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho halkaasi uu maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay ehelada abwaanka oo la hadlay warbaahintana waxa ay sheegeen in cabdikariin jiir uu isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho ugu dhintay dayac xooggan oo ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee soomaaliya ehelada ayaa waxay sheegeen in dowladda soomaaliya ay horey ugu ballan qaaday cabdikariin jiir inay geyn doonto dhakhtar dalka dibaddiisa ah si loogu dabiibo xaaladiisa caafimaad hase yeeshee waxay tilmaameen in dowladdu aysan dib ugu soo laaban islamarkaana in muddo uu ku xanuunsanayay isbitaalka digfeer ee magaalada muqdisho eheladu waxay tilmaameen in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee soomaaliya ay u diyaariyeen mar cabdikariin jiir inay u qaadaan dalka dibaddiisa khaasatan waddanka turkiga hase yeeshee ay markii dambe dhagaha ka sii daysteen islamarkaana aysan dib ugu soo laaban waa tahay wararka muuqaal baahiyaha garaa t v ayaa daawanaysaan dowladda soomaaliya ayaa ku boorisay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee u n h c r inay si deg dega u baarto dhimashada shan ka mida muwaadiniinteeda uu qaba ugu dhintay meel u dhow xadka griiga iyo turkiga horaantii bishani dowladda soomaaliya ayaana ka dalbatay xafiiska hay-addaasi qaramada midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga in la bilaabo baaritaan deg dega oo la xidhiidha waxa sababay geerida muwaadiniintaasi soomaaliyeed oo ay la socdeen dad kale oo ajanabiya shanta qof ee soomaaliga ah ayaa ka mid ahaa 12 qof oo markii hore la helay iyaga oo barafoobay bisha Febraayo labadeeda dhimashada ayaa iminka gaartay 19 kadib markii meydad kale lasoo helay dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa si murugo leh loogu wargeliyey in muhaajiriintii laga helay iyaga oo barafoobay xadka griiga iyo turkiga ay ku jireen 5 qof oo muwaadiniin soomaaliyeed ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka soomaaliya soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay dhibaatadii soo gaartay shakhsiyaadkaasi ayna ka murugaysan tahay waxayna tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha eheladooda halkaasi ku waayey muqdisho waxay dalbatay in dalalka ay qusayso iyo qaramada midoobay ay dabagal iyo baari deg dega ku sameeyaan xaaladda ku xeeran dhimashadani waxaana lagu cambaareeyey erayada ugu adag ee suurtagalka ah kooxad gudubka xuquuqda aadanaha sharafta aadanaha iyo badbaadada nolosha aadanaha si waafaqsan axdigii Geneva ee 1951 ee la xidhiidhay arrimaha qaxootiga dadkani dhimashadooda ayaa loo sababaynayaa dowladda Griiga ka gadaal markii
ciidanka ilaalada xuduudaha ee Greek-gu ay dib u soo celiyeen dadkaasi oo doonaya inay taariikh ku galaan wadamada kale ee qaarada Yurub iyada oo ciidanku ay la socdeen qabowga iyo barafka halkaasi ka socday marka ay dib u soo lageegeen dadkaasi muhaajiriinta ahaa Asa ahate dowladda Greek ayaa sheegtay in dadkaasi qaxootiga ahaa ee barafka u dhintay sababtooda la saarinayo dowladda Turkiga way sheegeen in ciidamadoodu ay ku guul dareysteen inay badbaadiyaan dadkaasi halka laga helay meydadka dadkani ayaa xoogaa u yara dhow dhanka xuduudka Turkiga inkastoo ay tahay suudin kala qaybisa labada wadan taasi oo keentay in labada dowladood ee Turkiga iyo Greek-ga midba midka kale uu dusha u saaro dadkaasi sababta loogu celiyay halkaasi barafka xoogan ka dhacayay dowladda Turkigu waa iska fogaysay inay wax lug ah ku leedahay arrinkaasi amaba ciidamadeedu ay badbaadin kareen dadkaasi dowladda Turkiga ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqday in baaritaan ay ku sameeyaan dib u celinta Greek-ga ee muhaajiriinta aan caadiga ahayn iyo qaxootiga kadib markii ugu yaraan 19 qof ay ku dhinteen meel ku dhararan xadka labada wadan iyadoo si weyn loo tuhmayo in ciidamada Greek-gu ay dadkaasi dib u riixeen midowga Yurub ayaa ka aamusay inta badan dhaqamada naxariis darrada ah ee Greek-ga ee ka dhanka ah muhaajiriinta aan joogtada ahayn waxayna dhagaha ka furaystaan baaqiyadeenna ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay Twitter-keeda waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay baaraan falalka Greek-ga ee ka dhanka ah xuquuqul insaanka isla markaana ay ku muujinayaan in aysan dan kala ahayn falalkani foosho xun ayay ku dartay qoraalkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara Soomaali badan oo siyaabo kala duwan ku taga dalka Turkiga haba ugu badnaatay caafimaadka iyo waxbarashada ayaa kadib ku hamiyay inay u gudbaan wadamada kale ee barwaaqo suuranka qaarada Yurub iyaga oo ka tallaaba xuduudda Greek-ga iyo Turkiga laakiinse inta badan waxaa dib u soo celiya ciidanka ilaalada xuduudaha ee Greek-ga kuwaasi oo ka ilaalinaya wadamada kale ee Yurub inay u tallaabaan dadka ka gudbaya Turkiga maahan Soomaalidu oo kaliya kumanaan qof ayaa sameeyay isku day ay ku doonayaan inay kaga tallaabaan Greek-ga si ay ugu gudbaan wadamada kale ee qaarada Yurub waxaa dadkaasi ay la kulmaan dhibaatooyin joogta oo ay ka mid tahay midda imi ka dhacday oo ah in ay ku barafoobaan xuduudka sidoo kalena ciidanka ilaalada xeebaha iyo xuduudaha ee Greek-ga ayaa joogta qaar ka mid ah muhaajiriinta si nafta kula ordaya wadamada kale ee Yurub waa tahay wararka ka imaanaya deegaanka Lamu ee waqooyi bari Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi qarax miino oo nuuca dhulka lagu aasaa lagana hago meelaha fogfog in lala eegtay kulanyo ay la socdeen ciidamada dalka Kenya kulanyada gaadiidka ah ee ciidamada Kenya ee lala eegtay qarax miino ayaa ku sii jeeday tuulada Mangai oo u dhow magaalada Lamu waxaana la sheegay in gaari cabjiblaah uu ay la socdeen ciidanka dowladda Kenya uu qaraxaasi haleelay qaraxa miinada ayaa la sheegay inuu qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac soo gaarsiiyay ciidanka dowladda Kenya inkastoo aan ilaa hadda la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee uu waxyeelowday qaraxaasi ciidamada Kenya waxaana qaraxa kadib dhacay rasaas badan oo ay rideen ciidamada Kenya ee qaraxa lala beegsaday iyagoo ka baqayay in dadkii hagayay qaraxaasi ay duurka uga soo baxaan kuna bilaabaan rasaas toosa Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa miino ayaa sheegay inay ku dhinteen qaraxaasi miino ilaa 15 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Kenya ee saarna gaariga cabdibilaha ah ee uu qabsaday qaraxaasi inkastoo aysan jirin cadeymo muujinaya in 15 qof oo askarta Kenya ah ay ku dhinteen qaraxaasi haddana gaariga ay la socdeen askartu guud ahaanba waa uu burburay halkaasi ayaana looga tagay goob joogayaal ayaa sheegay in gaariga guud ahaantiisaba uu qaraxaasi burburiyey taasi oo ka dhigan in askartii saarnaydna aysan halkaasi ka badbaadin ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha maanka ee Kenya ee gobolka waqooyi bari kuna aadan
qasaaraha kasoo gaaray qaraxa miino ee haleelay mid ka mid ah gawaaridooda dagaalkii ay saarnaayeen ciidamadu. Deegaanada dhaca gobolka waqooyi bari Kenya ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa ku soo kordhayay qaraxyada lala beegsanayo. Ciidamada Kenya waxaana inta badan halkaasi ka dhaca qaraxyada noocan iyo kale iyo weerarro dabagal ah oo dagaalyahanada shabaabku ay ku qaadaan. Ciidamada dowladda Kenya marka ay iska gooshayaan deegaanada gobolka waqooyi bari Kenya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo.